waxa waaye dhulku waa dhul barwaaqo, xilliga aan ku jirno waa xilli roobaad. maasha allah, asxaabteena muuqaalkaa muuqaaladii hore uu ka duwan yahay. waxaan soo aadnay baadiyaha duleedka magaalada Muqdisho. waa la badan yahay asxaab kalaa hore jirta. waa kuwan kribkan oo duleedka magaalada Muqdisho baadiyaheeda aan ku booqanay. waxaa waaye asxaab badanaa ila socdaan. ugu dambeyn waa imaanay. waxa waaye dhulku waa dhul barwaaqo, xilliga aan ku jirno waa xilli roobaad. waa ujwada jeedaan asxaabtani. waa kan waxa waaye halka ma maqno MJ sirgarowe cabi sk waxaa la wada dhimaystirayahay. meeshaan aan ku wada baashaali doonaa. inkastoo saboolahay haddana waan sarika sacbada ma hoorsado saaxiib nimaanahay cadowgayga lama simo soomaali baanahay. xaalada adinni waaba kaba qeybay gelka inaad taabatita tahay gel ma arki jiray xeer xamar leh masaaska xeer xamar timcinaa gelku ka baqaa miya ka cabsoonaayo daawashada ka baqay sida loo cunin waa taqaanaa miya hilibkiisa u raaxaysanaayo hilib gel soomaali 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 baanahay. soomaali gudida inteeda kale waxaan ugu duwannahay geela. geela waa hidaheena iyo dhaqanka. waxa waaye xayawaan xayawaanada ugu wanaagsan waaye soomaaliya way ka sheekeen kartaa. waxa waaye waxaan la isheli karin, waan dhaqanaa, waa cunnaa. guys, nolosha dhabta ah ee soomaalida waa dhaqashada geela. tartanka booditaankaas socdo waa u wada jeedaan booditaankaas socdo halkaan aan u jeedaan guys soo daawasho asxaabta ziyaarinayaan inay halkaan ka boodo. yaa diyaare soo soco. soo soco soo soco. dadkan baxri gelin dadka ayaa iga qabto meeshaan inay iga boodiyaaneen waa haddaan ku fishil maaa ugu dambeeyo miya soo daawasho waa diyaar miya blay diyaar miya niweyn hayay ani haddaa ku fishil malaa qaadiray alleed ma ogtiin guys geedkan hadda waa ka tageenaa geed dheer aa la raasan doonaa hadda inta waa lagu kala bixi waayo xagga inaan ku kala baxnaa rabnaa soo daawasho wacan abaabaabaaw geedkan gacanteeda la faca laga boodiri waa soo daawasho wacan ninka bilaabayna waa arki doontaan. diyaar ma tahay?
soo socee jaalan juwaay. Ay waxbaa booteenne waa soco kartaa boode. So let's go. ay saab caab xujidiisa ayaa u furi rabaa markii aqyaarta aan la fiirsadaa. Inta waa yeesay miya? Haa saab, meesha hal lugaa ugu booda. Ay diyaar waa u riid socod. Let's go! Ya, ayay! Moos! Moos! Dalkaygo, dushaad waa barwaaqe, dalkaygo. Dalkaygo, dabeeshaad waa. misla soconaa misla soconaa geela quruxdiisa iyo dhulkan aad iyo aadka u qurux badan oo dooga a waa u jeedaan asxaabteeda. Waxa waaye xilli barwaaqo oo roobaada ku jirnaa, dhulka soomaaliya dhan saanuu green u yahay hadda, maadaama muqdisho duleedkeeda aan ku suganahay greenkan ka arki kartaan. Gobollada soomaaliya barwaaqo badan ayaa laga sheegaa, sida hadda roobaab badanaa ka da-een alxamdulilah. Waddanka nimacadiisa ha laga faa'iidaysto, qurbaha dadka ku maqan dib ha ugu soo laabtaan oo waddankooda trip ha ku sameeyaan, ha ku dalxiisaan. Waxaa waaye dhulkaaga aa wax lagu yahay, micnaha inta waddanka ku suganne waddanka quruxdiisa iyo ha ka fikiraan iyo nabaddiisa, ha dhistaan waddankooda, ha quruxsadaan. Nin walba waddankaa wax ku dhaamama leh, waddankeena saanuu green u yahay, geela dhulkoo doog ah, maasha allah. Anagana waxaa waa ku faraxsannaa hawadahan aad iyo aadka u qaaliga ah. Mr Sharma, ka waran tribka aan ku imaa duleedka magaalada Muqdisho. Maasha allah, waa ujeediin dhulkeena si u qaraysan yahay iyo cagaarka baxaayo la hawroon, waan ujeediin geelka maka. Waxaa la joogaa saaxiibkii garoobe. Saaxib, ka waran tribki yar ayaa ku imaa duleedka magaalada Muqdisho. Halay la wax ka dheh saaxib. Halay labo hadaa wax ka dhaho saaxib. Janalka daawanaysi waa boos vlogs saaxib. Waddankeen waa ujeedin, waa kheyraysan yihin, dowgan waa ujeediin, waa wadda kheyraysan. Hadda waxaa loo maleya inaad joogno dal shisheeye marka maxaad, laakiin waxaa joogtaa waddankeenna Soomaaliya. Maxaatan waa ujeedin geelaheen kama maqno, marna waa dhaqanaa, marna maxaata caaniis cabnaa, marna waa maxaata hilibkiisa cunnaa, sax. Waxaa waaye soomaaliya adduunka dunida kale waa kaga duwan tahay miya geel. Soomaaliya adduunka dunida kale waa kaga duwan tahay, wax walba ah maanta ku beeran waa nooga soo baxayn. Waa maasha allah, waa laga faa'iidaystaa leenaa miya. Haa, waddankeena laga faa'iidaystaa. Guys, goormee kugu dambeysay dugsi sidaan u qurux badan oo geed hoostiisa qurac inaaf. Guys, muuqaalkan intaasuu ku egyaha, haddaad soomaali tahay lagaama baryayo laygta kii iloobin, subscribe dhe janaalkan ku soo biri haddaadan ku soo birin. Markii ugu horreysay aad daawata ee tahay, inta subscribe ku hore u eed asxaabteeda aad iyo aad aan idin jeclahay. Mar walba waxaa waaye idinkaa idhiirigeliya hore, idinkaa iscusiyo. Love you guys, see you next year. Beautiful vlog.